garoonka kubadda cagta ee baxsan oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa salaadii ciidda dadweyne tiro badan goobtaasi ku tukiyey Sheekh Dr. Xuseen Xasan Cali oo ku magac dheer Xuseen Faraid. Waxaanu sheekhu si qoto dheer ula dardaarmay salaadda kadib dadweynihii tirada badnaa ee salaadda ciidda ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay nabadgelyada iyo weliba qiimaha weyn ee ay leedahay iyo waxyaabaha nabadgelyadaasi yeeli kara. Waxaa Ilaahay na siiyey nabadgelyo oo aynu ku seexanayo ku soo toosna. Wallaahi Ilaahay ballangaara lamaynu gelin. Ilaahay ballangaara iyo wax gaaro inaba aynu dadka dheernahay oo intaana Ilaahay siiyey ma jirto. Waa maxdu fadli min fadlillaahi calayna, waa fadli keliya oo Ilaahay uu ina siiyey oo weegaayo inaynu ku mahadnaqno oo Ilaahay noo siyaadiyo iyo bal inaynu ku kufrino. Mukhadiraadka dhammaantood waa xaaraan, maaxay doonaan ha noqdaan kookaki iyo afyuun iyo waxa la midka ah ee ama kuwa gudaha ha noqdaan ama kuwa kiniinaa ha noqdaan ama kuwa laysku mudaa ha noqdaan. Walaalayaal, waxaasi waa xaaraan, waa khamrigay la xuku yihiin. Ilaahay jo wax lagaga fogaanaya weeye, hantida ka soo baxdaa hanti xaaraana weeye. Ay mukhadiraad waxaa laga faa'iiday iminku ablahoodii uu iibiyo oo uu kireeyo, ayaa mukhadiraad laga faa'iiday. Dhibkeedu waa dhib caarima, ilaahay laga baqo. Waxaa cidda lagu ogeeyey ha la sheego, ila waxaa waxa samaynaya. Dhinaca kale, sheekhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday qabyaaladda oo uu sheegay inaanay ahayn mid bannaan, isagoo sidoo kalena fariin dardaarana u diray haweenka. Waxyaabaha ilaahay uu inoo diiday waxaa ka mid a tafaraaruta iyo in la kaybsamo, in qabyaal qabiil qabiil la noqdo, in reer reer loo kala jabo, in isku duubnaantii dhimato. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu uhi sallallahu calayhi wasalam, laa tabaaqaduu walaa tanaajashuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad allaahi ikhwaanan. ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi innama almu'minuuna ikhwa. ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina farraquu diinahum wakaanuu shiican lasta minhum fii shay. aayaadka qur-aanka ilaahay dhammaantood wuxuu ku farayaa in laysku duubnaado oo mid keliya la ahaado oo qabyaalad laga tago oo aan dadka la qaybinin, inaan dadka siyaasiyan loo qaybinin. aynu haddaynu muslimnahay gacan keliya noqono oo aanaynu kala tafaraaruqin oo barkeenba bar aanay laynin oo aan bir laan hub laysu qaadanin oo aan laysdilin. ilaahay hablow ka baqa, ilaahay hablow ka baqa, dumarka muslimkaba ilaahay ka baqa, ilaahayna ka dhowrsana. wallaahi suma wallaahi qabriga kelidaa waad gelaysaa, cidi kula gelin mayso. wallaahi suma wallaahi kelidaa baa lagu xisaabinayaa, tar waxba kuuma tarayo. dadkii kuu saxabin jirayna waxba kuu tari maayaan, intii ku ammaani jirta macsiyada kuugula saaxiibada ahaydna ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayaan. walaalayaal, sadaqada oo maanta iyo maanta iyo wakhti kalaba waa shay fadli badan ee lagu dadaalo. waxaan warkayga walaalayaal ku koobaya, waxaan warkayga ku koobaya ummaddan waxa waajiba in laga shaqeeyo isku duubnaanteeda, waxa waajiba in laga shaqeeyo dowladdeeda inay wixii khayra la qabato ilaahay ha garab galo, wixii wanaaga ha ku garab galo, wixii xumaanana dariiq wanaagsan oo aan diinta xaaraan ku ahayn in lagaga qabto weeye. walaalayaal, qaad iska daaya oo sigaar iska daaya, ilaahay diintiisa xaram bay ku yihiin. wax khayra iyo wax dheefayn leeyihiinna ma jirto. qof kastoo xunaa labadaa wuu yaqaanaa inaan dheefi ka soo gelin. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.